Shiinaha ayaa isku dayayay inuu xakameeyo nooca fayraska COVID-19 ee loo yaqaano Omicron, kaasoo iminka ku fidaya dalka Shiinaha. Malaayiin qof ayaa karantiil la geliyay gudaha Shiinaha, iyadoo xukuumadda Beijing waddo dadaalkii ugu weynaa ay ku joojinayso in caabuqu ku fido dalka ugu dadka badan dunida ee Shiinaha. 5 milyan oo qof dad kor u dhaafaya ayay dowladdu sheegtay inaanay dadka dhex geli karin, iyadoo la geeyay xarumo lagu xakameeyo inta ay ka bogsanayaan fayraska. Magaalada Anyang ee waqooyiga fog ee Shiinaha ayaa ah meesha uu iminka sida weyn u saameeyey fayrasku. Waxaa sidoo kale xaalad bando ah lagu soo rogay magaalada Xi'an oo muddo bil ah aan cidi ka bixin iminka. Waxay hoy u tahay dad ka badan 13 milyan oo qof. Shiinaha ayaa lagu ammaanay sida uu ula tacaalo xakamaynta fayraska COVID-19, iyadoo dadka Shiinuhu ay inta badan u hoggaansamaan awaamirta dowladda. Waa meesha uu ka soo bilaabmay fayraska dunida aafeeyey dabayaaqada sannadkii 2019, balse waddamo uu Mareykanku ugu horreeyo ayaa iminka ah dhibanayaasha fayraskan, kana mashaqo badan Shiinaha, naf iyo maalba. Waddamada kale ee dunida waxaa nooca fayraska Omicron uu dhibaato ku hayaa Yurub oo waddamada galbeedka iyo waqooyiga uu saameeyey. Khatarta uu leeyahay Omicron ayaa ah xawaaraha ugu kala gudbaya dadka oo sarreeya, iyadoo si fudud loo kala qaadi karo, dadka qaarna uu kaga tegayo saameyn xun. Khadar Heyba, Saab TV. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.